raiisul wasaaradda Carabiye Axmed ayaa sheegay dagaalka Tigreega inuu galay wajigiisa saddexaad ee ugu dambeeyay ciidamadiisana ay wadaan dagaalka ballaadhan oo ay ku qabsanayaan caasimadda Tigreega. Waxaan wabi sheegay ciidamadiisa inuu ku amray dagaalka in ay galaan si taxaddar leh, ayna qaadaan wax kasta oo ay ku yareynayaan khasaaraha dagaalkaas ka soo gaadhaya shacabka raidka ah ee magaalada Maqale ku nool. Jabhada xoreynta shacabka Tigreega oo gacanta ku haya magaalada Maqale waxa ay sheegayaan in ay dagaalka sii wadi doonaan, ayna marnaba gacanta u gelinaynin ciidanka abiy. Caasimada qaramada midoobay waxa ay ka digtay suurtagalnimada dembiyo dagaal in ay ku dhacaan shacabka Maqale inta uu dagaalku u socdo. Madaxa xuquuqda aadamaha qaramada midoobay oo warbaahinta waxa ay u sheegtay dadka magaalada ku nool in ay soo wajahday khatar aad u weyni. Runtii waa mid aad looga xumaado halista ay hayaan ku jiraan shacabka Tigreega, gaar ahaan dadka raidka ah ee ku nool xarunta magaalada Maqale, ayay tiri. Waxaana inta ay ku dartay dagaal maaha in shacabka in lagu xadgudbo haliso ka hor imanaya shuruucda xuquuqda aadamaha ee caalamiga ah. Waa Hibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.